Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada masuulka qof oo loonsaday canshaqa xalqada maanta cusub ee ah 314 xalqadaasi ayaan falanqeynaynaa kanaalkeena Film Sida Media haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro gambaleelkan ha ilaamin si wararka degdeg ugu soo dhacaan iyo musalsal walbo halkan aan soo gelino sidoo kaleetana muuqaalkan share dhaha asxaab badan gaarsiiya muuqaalkana like tah lagu badiyo like hala saaro muuqaalka xalqada waxay ka bilaabanaysaa ayadoo duqdii bafani ahayd waa guriga idadiisay markaana qayla bilaabayso samrad ayay canaananaysay waxay leedahay adiga mar walba saaya ayaad difaacdaa saaya horta aqoon ma u leedahay hadeer ayaad gurigan imaatay saayina ma garanaysid ii dhibkeenugu haysay saay dhib badan ayaan ku qabnay gurigan farxadiisa ma ogola sidoo kaleetana dadka gurigan farxad uma ogola haddii aan maalinkaas wax yar faraxsannahay waxay ku dadaashaa inay buuq dhaliso sidaas darteed saayi qof fiican ma ahan ee qof fiican hanooga dhigin samrad ay arrinkaasi ka dhadhacsiinaysay waa tii samrad uu difaacay saayi haddaba bafanii markay sidaasi dhahdo ashwani ayaa soo boodayso waxaana leedahay inaad saayi hadeer wax xun ka sheegtid ama aad ka dacwootid waxba ma tarayso sababtoo saayi gurigan kuma soo laabanayso waa sidii u baxday macquulna ma ahan gurigan inay kusoo noqoto maama ashwani ooyin ay jabsanaysaa samrad ayaana dejinayo ashwani way murugaysan tahay warqadii saayina way soo gaartay oo ahayd inay guriga ka tagayso ninkii firad ahaa meeshuu taagay inuu samrad celiyina waan ogeyn haddaba maama ashwani markay murugoto samrad ayaa dejinaya misana dhahayo isdeji waxba ha ka walwalin wax walbana way hagaagayaan dhinaca kale bafaniya waxay tiri saayo waxay dhib ku qabtay baaqi mar walbana baaqi ayay la dagaalaysay arrinkaas ayay bafaniya ka dhawaajisay shafaniya waxay difaacaysaa saayi shafaniya waxay dhahaysaa haddiiba saayi dhib aad ku qabtiin oo sidan oo dhan aad qaladkeedii u tirinaysaan haddaba dhammaanteen aan wada fariisano oo qaladkii saayi aan soo xisaabino saayi qaladkii koowaad ee gashay muxuu ahaa aan isxusuusina marka ugu horeyso qaladkii koowaad ee saayi ee gashay wuxuu ahaa inay qoyska dhan farxadooda ay ka fikiraysay mar walba qof walbaana inay ka farxiso ay ku dadaali jirtay qaladkii labaad ee saayi ee samaysay wuxuu ahaa lacagtii ay jaamacadda kasoo heshay ee deeqada waxbarasho ahayd waxay ugu soo iibisay biyaano ama kataarad sodogeedii ninaad ahaa qaladkii labaad ay gashay saayi midkaas ayuu ahaa bay leedahay sababtay usoo iibisana waxay ahayd inay isaga farxadiisii ka fikirto waa hadal ka jan ah yacni saayi wax qalad ah ma lahan bay ka wadaa gabadhan shifani ah oo mar walba qof walba farxadiisa ayay ku dadaali jirtay wax wanaag ayay samayn jirtay idinkana qalad baad sheegaysaan ayay leedahay marka qaladka aan xisaabino wanaagii ayaad qalad u bedelaysaani marka waxay tiri qaladka labaad ee saayi gasho wuxuu yahay inay biyaanadaasi soo iibisay lacagteedii gaarka ahayd ee jaamacadda ka heshayna ay kusoo iibisay qaladka saddexaad ee saayi ay gashay wuxuu yahay inay markaasi gurigan keentay samrad oo muddo sanad ah la weysanaa qaladka afaraad ee saayi gashay wuxuu ahaa inay samrad iyo firad ay heshiisiisay waa tii markii xafladii ama ducadii aan ku guda jirnay labada iyada sabab ay u noqotay inay labadooda heshiiyaan kadibna tartankii ka qayb galaan sidaasna labadoodii ay ku midoobeen saayi intaasoo qalad bay gashay bay leedahay sidoo kaleeta diifyaani ayay gurigeedii dhistay ood idinka aada gurigii u diideen iyo arooskii diifyaanina way caafimaatay iyadoo markii hore xanuunsanayd qolna xabsi looga dhigay maantana reerkeedii ayay dhaqanaysaa ninkeedii ayay la midowday markaasi ilmaheediina way haysataa intaasoo dhan ayay saayi qabatay marka waxaasoo dhan qalad ayaan ku tilmaamaynaa soo ma ahan sidoo kaleetana saayi waxay baajisay oo hakisay safarkii iyo bedelkii firaad si firaad qoyskiisii oo la midoobo waqtina ula qaato sidaas ayay u celisay taasna qalad ayaan ku xisaabinaa soo ma ahan shafanii aad bay u hadlaysaa iyadoo saayi difaacayso bafaniya waxay isku dayaysaa inay canaanato shifanina waxay sheegaysaa inay saxsan tahay saayna wax qalad ah lahayn midaas ayaan tilmaamayay bay leedahay
dhinaca kaleetana waxay dhahaysaa waxaad ogaataan in markaasi saay aad qalad ka galaysaan. Ashwani waxay dhahaysaa ha ka badbadinin iyadoo Shivani la hadlayso, waad saxan tahay oo adiga saay ayaad mar walba garab siin jirtay oo anigaba garab waan siin jiray. Shivani waxay leedahay saay waxaan garab u siinayaa wax kaleeta ma ahan, waxaan ogahay inay saxsan tahay, waxaana ahay qofka kaliya ee saay si dhaba u fahmay. Ninkii Firad ahaa ayaa soo hadlay, wuxuu dhahayaa ma waxaad naga dhaadhacsiin rabtaa saay inay mar walba saxsaneed, wax qalad ah uusan ka dhicin intii gurigan ku sugneed. Sidoo kaleetana ma waxaad noo sheegi rabtaa inaan anaga markaasi saay dhib ku haynay, guriganna wax dhiba uusan ka dhicin, saay darteedna uusan dhib u dhicin, oo saay dhib ay sababtay inuusan gurigan ka dhicin miyaad naga dhaadhacsiinaysaa oo saayna wax qalada aysan gelin. Sidaas ayuu dhahayaa Firad isagoo saay kululeysanayo ama saay xagxaganayo. Shivani ayaa markaasi difaacaysa mar kaleeta saay meesha ma joogto, saay ayaana la hadalhaya. Shivani waxay leedahay Firadow hadday kula tahay inay saay gurigan dhib ku haysay, sidoo kaleetana qaladkeedii uu badnaa, ha xishoonine qaladka saay soo tiri aan wada dhageysana maanta. Ashwani aad bay u murugoonaysaa waa Firad hooyadiisii, markaasay la hadlaysaa wiilkeedii Firad. Waxay leedahay Firadow maxaad sugaysaa, waa inaad macmacaan soo iibisaa, qoyska hadda baaldegaan, sababtoo saay way baxday, farxaddiina soo sidaas ma ahayn, saay gurigan way ka tagtay, dib dambaana uma soo noqonayso, haddaba macmacaan cuna oo dabaaldega. Ninkii Firad ahaa waa aamusan yahay, Samrad ayaa hadalkii qaadanayo, wuxuu dhahayaa hooyo waxba ha ka walwalin hooyo, ayuu dhahay ilin hooyadiis oo kale weeye maadaama Firad ay isaga dhashay. Wuxuu dhahayaa hooyo Ashwani waxba ha ka walwalin, marka wax walba waan hagaajinaynaa, saayna way soo laabanaysaa oo waa la helayaa, anagana baadigoobayna saay. Ninkii Bulkit ahaa dhakhtarkii saay qaabilsanaa oo qaliinka ku sameynaya misana daaweynaya ayuu la hadlayaa. Wuxuu dhahayaa xaaladda saay bal ii sheeg, maxay ku sugan tahay hadeer? Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa saay nafsadeeda halis ayay ku jirtaa, laakiin waan dadaalaynaa, waxay soo kordhaana waan idin soo gudbinaynaa. Inkastoo Bulkit uu dhakhtar yahay, haddana dhakhtarkii isbitaalka jooga ayaa saay markaasi biishin ahaan ama bukaan ahaan u qaabilay. Dhinaca kaleeta Firad wuu hadlaya, wuxuu dhahayaa idinka waxaad ogtihiin ma lahan, saay marnaba raalli kama ahayn gurigan inay joogto, mar walba waxay doonaysay inay gurigan ka tagto, saay inay inta joogto ma ogoleen. Sidoo kaleetana saay aniga unbaa qasbayay, sidoo kale waxa u muuqan weysa saay dadaalkana aniga u bixinayo, sidan mar walba iyada oga taxadiro, sidan oo jeclahay mas-uuliyadeedii inaan qaado, waxaasoo dhan saay uma muuqanin, mar walba waxa u muuqdeen waa wax kale, waxayna doonaysa inay gurigan ka tagto, aniga unbaa dhowr jeer soo celinaya mooyi. Mida kale saay ma dooneynin, aniga imaysan rabin inaan ninkeeda ahaado, inay ila noolaato, waxaasoo dhan ma aysan dooneynin. Ninkii Samrad ahaa wuxuu dhahayaa saay wax walba oo maanta ku dhacay adiga ayaa u sabab ah, waxaad dareemi weysay dhibka saay haysto, niyadjabka iyo depressurka saay haysta ayaa dareemi weysay, sida awgeed saay xanuunka maanta haya adiga ayaa u sabab ah Firado, maadaama aadan waxba ka qabanin bixitaankeedii, aadan celinin dhibka haysta, aadan wareysanin, indhaha ayaad ka daawanaysay. Marka anigana waxaan ku qasbanahay saay inaan gurigan ku soo celiyo, sababtoo saay waa qofka kaliya ee sababtu ah inaan gurigan imaado muddo sanad kadib. Haddii aan saay soo celin waayena, waxaad ogaataan nafsadeeda iima ogolaanayso inaan aniga gurigan sii joogo, waxayna u badnaan doontaa inaan gurigan ka tagi doono. Ninkii Samrad ahaa sidaas ayuu ku dhawaaqay, qoyskiina dabcan arrinkaasi kuma faraxsana. Haddaba Samrad wuxuu wacadka maray inuu saay baadigoobayo, nolol ii geeri, guriganna ku soo celin doono. Saay qalin ayaa lagu sameyn rabaa, ardaydii saaxiibadeeda ahaayeen ee jaamacadda la dhiganayeen iyadii ayay sugayaan, way wada murugaysan yihiin. Dhinaca kaleeto Samrad waa tii uu yiri haddiiba saay aan soo heli waayo gurigana ma sii joogayo, waan baxaya, waa tii uu yiri. Haddaba baaqi arrinkaas way ka caroonaysaa, waxay leedahay Samradoo ma waxaad ilowday inaad xaas leedahay, xaaskaadan aan aniga ahay,
ma midaas ayaad ilowday waad iyo falagaadeynaysaa oo maadaama aad leedahay saaxiib haddii gurigan kusoo laabanaynin waan baxaya soomadan dhihin, haddaba waad iyo falagaadaysay ogow. Markaas ayuu Samrad wuxuu dhahayaa qalad ayaad fahamsan tahay, aniga adiga inaan isku soo laabano oon isku soo dhawaano Saahi ayaa u sabab ah. Markaas Saahi waa inaan u mahadcelinaa, Saahi waa inay guriga kusoo laabataa, qof walbay dhibka tabanaysana waa in dhibkeedii la xaliyaa. Bafaniya ayaa soo boodaysa waxay leedahay Saahi qof guriga ka ceyrisay ma lahan, qof bax dhahdana ma lahan, ikhtiyaarkeeda iyo kaskeeda ayay ku baxday, cid ee wax u sheegtayna ma jirto. Haddaba waxaad ogaataa anaga sideen ku celinaa haddii iyadii dhuumato baxday, bal ii sheeg anaga maxaan qalad ah oo aan arrinkan ku leenahay. Markaas ayuu ninkii Samrad ahaa wuxuu dhahayaa Firaadow, maxay tahay sababta adigii Saahi farxad idinkaga dhexayn weysay? Dhibka aad Saahi ku qabtid muxuu yahay? Waxaad Saahi dhankeeda farxad uga dareemi weysay? Ninkii Firaad ahaa wuxuuba dhibsanayaa mowduuca Saahi ee soo noqnoqday iyo qoyska ka wada hadlayaan. Sida awgeed wuxuu dhahayaa arrinkan waan ku daalay aniga, Saahi sidan uga hadlayay, halkana waan isaga tagayaa. Laakiin Samrad ayaa celinaya, wuxuu dhahayaa talow farxad la-aanta kaa muuqato iyo Saahi khilaafka adigii Saahi mar walba idinka dhexeeyo ma baaqi ayaa u sabab ah, oo adiga weli baaqi miyaad wax jacayl ah u haysaa ama dareen? Taasi miyaa sababtay in adiga iyo Saahi farxad idinka dhexayn weysay? Waayo aniga marka hore waxaan aaminay in Saahi aad dareen u haysid ama jacayl. Markaasaan iska dhaadhacsiiyey Firaad inuu iloobay baaqi, laakiin haddeer waxaa ii muuqato in Saahi aadan daneyneynin, baaqina aad doonaysid, wixitaankana Saahina aad ku faraxsan tahay. Arrinka sheekada sidaas ayay u dhigan tahay Firaadow. Firaad wuxuu dhahayaa, wuxuu la hadlayaa markanii Samrad, wuxuu dhahay qalad ayaad ii fahamtay, mar kaleetana qalad ayaad ii fahmaysaa. Hadda ka horna sidan oo kaleeta ayaad qalad iigu fahamtay, laakiin waan waxbaan kuu sharaxay, waxay waad aamintay laakiin maanta waad ka noqotay. Haddaba si fiican ii dhegeyso, mar kaleeta ayaan kuu sharaxaya. Aniga iyo baaqi waxba nagama dhexeeyo, wax dareen ah ama rabitaan aan baaqi dhankeeda u hayo ma jiraan. Baaqi waan iska iloobay, Saahi ayaa la jaan qaaday, noloshayda cusubna iyada ayaan la dhistay. Haddaba arrinkani dhowr jeer ayaan sharaxay, qoys ahaana aan u sharaxay, mar walba miyaan kusoo celceliyaa mowduucan soo noqnoqday maad iga dhaaftaan. Firaad aad buu u caroonayaa. Markaasi Ashoniya waxay leedahay waxaad ii sheegtaa haddiiba aad Saahi jeceshahay oo baaqi waxba aadan u haynin, maxaad wax yar xataa u samayn weysay dhaqaaq ah ood Saahi aad u celin weysay? Ileen waad ogeyd inay baxayso, shib ayaad ka dhahday, indhaha ayaadna ka fiirsatay. Arrinkaas maskaxdayda way ka dhaadhaci la-dahay adigoo Firaad ah misena Saahi jecel, inaad Saahi indhaha ka fiirsatay markii bixaysay, raallina aad ka noqotay inay guriga ka tagto. Arrinkaas inoo sharax. Shivani way soo boodaysaa iyadoo Samrad la hadlayso, waxay leedahay Firaad haddeer wuu isbedelay, sidii hore ma ahan, oo yacni baaqi wax dareen ah uma hayo, dhanka Saahi ayuu u badan yahay. Laakiin anaga dhammaanteena waan fahmi la'nahay sababtuu Firaad u celin waayay Saahi. Ninkii Firaad ahaa su-aal baa la weydiiyey, markana jawaab baa laga sugayaa. Samradna wuxuu dhahayaa aniga xitaa midaas waan la yaabanahay sababta Firaad uu u celin waayay Saahi. Firaad wuu qaylinaya, wuxuu dhahayaa miyaan isdilaa? Haddii aan isdili lahaa bal ii sheega, maxaad isku dili weysay si aad Saahi u celisid? Maad idhaahdaan su-aashaas maad ii weydiisaan? Ilaan si kaloo Saahi ku celin lahaa ma jirin. Saahi aniga hadal igama maqlayso, inaan isdilo miyaad rabtiin? Midaas kaliya ayaa ii banaaneed. Wadada kaliya aan Saahi ku celin lahaa waxay ahayd inaan isdilo oo kow aan iska siiyo. Hadalkaas markuu dhahaba xalqadii halkaasay ku dhammaanaysaa, ayadoo markaasi qoyskii wada naxayn. Dhinaca kaleetana Saahi qaliin bay maraysaa, saaxiibadeedna way walwalsan yihiin, reer Jafanna wax og ma lahan in Saahi shil gashay, isbitaal la geeyey. Ninkii Bulkit ahaana weli wax cid uu usoo sheega ma lahan. Xalqadii ayaaba lasii dheerdheereynaya, intii qoyska loo sheegi lahaa isbitaalka imaan lahayn, weli waxaa socoto doodii Saahi maxay u baxday iyo maan la soo celiyey iyo
firad oo markani say aan difaacinin, samrad oo say difaacayo, bafani oo say kasoo horjeedo. Qoyskii dhexdoodii ayuu murankani xalqadan oo dhan murankoodii ayaa lagu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii halkaasi ku dhammaatay. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Shivani oo la hadlayso Ashwani. Waxay leedahay, maama Ashwani, si fiican i dhegeyso. Aniga waxaan kaa doonayaa inaad tallaabo qaadid, tallaabadaas oo aad ku midaysiinaysid Firaad Isai. Waayo aniga waxaan doonayaa Firaad Isai inay mar walba isla jiraan, ay midoobaan. Firaad Isai way kala tagi rabaan, waqtiga ayaa kala dheereen rabo. Anagana waa inaan isku keennaa, waa inay Firaad Isai mar walba wada jiraan, ay midoobaan, nin iyo xaaskiisana ahaadaan. Sayo inay guriga kusoo laabataa. Waxyaabahaas ayay u sharaxaysay. Goosgooska ayaana lagu tusayaa. Sidoo kale goosgooska waxaana lagu tusayaa samrad oo soo wacaya Firaad. Wuxuu dhahayaa, Firaadow, dhakhtarka saxiixaada ayuu u baahan yahay, waayo Sayi qalin ayaa lagu sameynayaa. Sariirtii dhimashada ayayna saaran tahay. Haddii qaliinkana waa mid halis ah, oo Sayi xaaladeeda halis bay ku dhex jirtaa. Waxaana loo baahan yahay saxiixaada, maadaama aad adiga ninkeeday tahay, mas-uuliyaddeedana aad adiga haysid. Degdeg halkan ku imow oo markaasi saxiix feelka, kadibna Sayi qalin ayaa lagu sameynayaa. Qaliinkana waa muhiim, waqtigana wuu socdaa, ay Firaadow kasoo gaar buu dhahaya. Dabcan Firaad wuu maqlay in Sayi isbitaal la geeyey, markana hadeer ayuu iman doonaa. Waxay dhici doonana waan arkaynaa. Goosgooskiina meesha ayuu ku dhammaanaya, laakiin dhowr su-aal in isweydiiyo ayaa muhiim ah. Marka hore, Sayi ma dhimanayso, waa tirishada musalsalka oo dhanna iidaa kala wado. Taasi waa qodobka koowaad, inaan isla fahmno waa qasab. Qodobka labaad wuxuu yahay, Sayi markii qaliinka lagu sameeyey kadib, maskaxdii ayaa qaliin looga sameynaya. Dabcan maadaama maskaxdii ay ka dhaawacan tahay, maskaxdii haddii qaliin lagu sameeyo ma kooma ayay ku jiraysaa in muddo ah. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii kooma gelin ay soo neexdo, xusuusta ma ka lumi doontaa? Waa midda loo badinayo. Dhammaan daawadayaasha musalsalkan la socdaan, midaas ayay u badiyeen, in Sayi xusuusta ka lumayso, wax walba ay horena ay iloobayso, qaliinkii iyo jugtii soo gaartana ay arrinkaasi sabab u noqonayso. Muddo ayay qaadanaysaa markii xusuusteedii u soo noqoto. Muddadaasna iidii Firaad haddii iko inuu jecel kusoo bilowdo oo nolol cusub ay dhistaan, haddii iko is jeclaadaan, isbartaan ayay noqonaysaa. Amaba ay qof kale soo dhex gasho, gabar kale soo dhex gasho. Waa sida loo badinayo. Haddaan aragno berito waxay dhici doona. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.